wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda deegaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland qaybna ay ka yihiin gudoomiyaha gobolka Nuugaal, taliska qaybta booliiska gobolka Nuugaal, xeeraaliyaha guud ee Puntland oo soo gaaray degmada Buurtiinla ayaa u kuurgalay dad muddooyinkii u dambeeyay ku howlanaa jaridda dhirta. Ugu horeen waftigan waxay socdaal kormeer ku tageen beere la sheegay in dhirta laga jaray lagu ooday. Waftigan ayaa sidoo kale socdaal ku maray xarumaha maamulka dowladda hoose iyo taliska qaybta booliiska degmada iyagoona u kuurgalay xaaladaha ay ku shaqeeyaan xarumahaasi. Kormeer kadib mas-uuliyiintu waxay kulamo la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada degmada sida ururada dhalinyarada, haweenka, nabadoonada, ganacsatada, aqoonyahanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Ugu horeen waxaa waftiga degmada kusoo dhaweeyey gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Buurtiinle Sayid Maxamed Xirse. Maanta farxad gooni ah noo ah in wafti ballaaran oo hoggaaminaya wasiirka wasaaradda deegaanka oo qaybna ka yihiin mas-uuliyiinta kale ee gobolku inay maanta degmada Buurtiinle safar booqasho iyo shaqo isugu jira ay u yimaadeen. Safarkaas oo ujeedkiisu ahaa in wacyigelin, ilaalinta amniga, ilaalinta deegaanka, xoojinta amniga iyo waxyaalaha la midka ah. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta noo yimid dhammaantii kusoo dhawaada degmada Buurtiinle aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Reer Buurtiinle waa meel dowladda jecel oo maamulka jecel oo cid walba u timaada soo dhaweysa. Dhinaca kale, nabadoonada, ganacsatada, ururada haweenka, guddiga horumarinta degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhaweeyey waftigan. Waxayna ka hadleen muhiimadda ay leedahay ilaalinta deegaanka. Waxaanu cid u geysanay iyo cid aanu taargetgaraynina ma jirin. Nimankaas la sheegayana geedihii bay soo jareen, waa qiran yihiin, waa cadeeyeen. Nin baa yidhi anigaa u dirsaday, nin baa yidhi anigaa ka mas-uul ahaa. Arrintaasuna saasay ku dhacday. Puntland, sida la sheegay, waa magaalo nabdeed iyo horumarineed. Waxaan diyaar u nahay insha Allahu tacaala horumarka guud oo Puntland ka socda iyo midka gaar ahaan ee degmada ka socdaba inaan qaybta nagaga aadan ka qaadano insha Allah. De nolosheenu waa deegaanka. Waxaan filayaa haddaanan khaldanayn Puntland iyo shacabkeedu deegaanka qorshay kala haayeen 2017 anu bishay ka ahayd garanmaya, laakiin in xeer la sameeyey ee waagii xukuumaddii tan ka horreysay oo Cabdiweli in la sameeyey sharci. Wixii Puntland dan u ah Buurtiinlada dan u ah waxna ka wada dhexeeya weeye. Haddii marka ururka deegaanku wax khaldeenna waa bila aadan oo waxba khaldi karaan waxna waasixi karaan. In la saxay u baahan yihiin waxay qabteenna loogu hambalyeeyo. Waxyaabo waxaa jira kala duwan oo la yiri dhirta waxaa jaray dad shacaba, qaarna waxaa la leeyahay waxaa jartay cagaf. Cagaftu dhirtii ay jartay baa dadkan shacabka soo qaatay, beeray dabcan inay salka u gashadaan ku beertaan, iyagoon gacantooda ku jarin bay keeneen. Waxay dacaanarta waa lagu soo dhibaateeyey, waa lagu waxyeeleeyey. Dee hadda xaaladeedii taaganta arrintaa waxaan rabnaa iyada oo la tifafaynayo in la kala saaro. Haddii ay dhirtu tahay mid masiibadeeda ay keentay cagaftu oo ay dadkan ka faa'iideysanayeenna, in bulshada loo cadeeyo. Haddii ay tahay mid bulshadu gacantooda iyadu ay ku sababaysay oo ay ku jareenna, in la cadeeyaa la rabaa. Gudoomiyaha gobolka Nuugaal Cawil Xasan Toox yare iyo taliyaha booliiska qaybta gobolka Nuugaal Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa dhankooda sheegay inay muhiim tahay in la ilaaliyo deegaanka. Horta deegaanka qof walba mas-uuliyad baa ka saaran, ama dowlad ha u shaqeeyo, ama shacab ha ahaado, ama waxa weeye baadiisa ku noolaado, waxaa laga rabaa inuu deegaanka uu ku nool yahay ilaaliyaa laga rabaa. Amnigiisa inuu ilaaliyaa laga rabaa, dhirtiisa inuu ilaaliyaa laga rabaa, ugaartiisa inuu ilaaliyaa laga rabaa, xoolaha uu isagu hayso inuu ilaaliyaa laga rabaa. Sida la sheegaba, deegaanka waxa ugu badan uu ku nool yahay waa xooluhu. Xooluhu dhirti ku nool yihiin. Hadday dhirtu dhammaato, waxa ugu horreeya xooluhu waa kaa dhammaanaya. Deegaanka inagoo dhan dan baa noogu jirta inaynu ilaalino. Innagu waxaan nahay xoolo dhaqato. Xooluhuna waxay ku nool yihiin deegaanka dhirta. Ugaarta laftigeeda in la ilaaliyo weeye, markaasaynu horumar gaareenna. Waa iyadaanba waxa soo noqnoqonayay in lagu soo duulay dhirteenna. Waa ogtihiin waxbayda kama qarsoona.
wasiirka wasaaradda deegaanka ayaa dhankiisa u mahadceliyey dadka reer Buurtinle iyo soo dhaweyntii lagu sameeyey degmada Buurtinle. Waxa uuna sheegay inay jiraan oo xiran yihiin dad ku eedeysan jaridda dhirta. Marka horena waxaan idinkaga mahadcelinayaa soo dhaweynta ballaaran aan noo fidiseen. Deegaanadeena marba waxaa soo gashay in dhirta quwaaxa qolo shaqo ka dhigato, intay jarjarto isku daydo inay dhoofiso. Iyadina olole ballaaran baanu ku qaadnay, waxaana ku guuleysanay iyadoo aan wax badanba jirinba in gacanta lagu soo dhigo. Xabsi bayna ku jiraan, waana xukun sugayaalo mar dhow xukunkooda waa ku dhacaya hadduu ilaahayn. Ugu dambeyntii, xeraaliyaha guud ee Puntland Maxamuud Cusmaan ayaa sheegay in qaar ka mid ah dadkii lagu soo eedeeyey jaridda dhirta ee ku cadaatay, isagoona ku eedeeyey halka guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Buurtinle uu ku xukumay dadkii ku eedeysnaa jaridda dhirta 6 bilood oo xariga, gaarigii soo qaaday dhirtana lagu ganaaxay $500. Waxaa soo ogaanay dhirtan inaan ganacsi loo wadin, waa soo ogaan. Waxaa soo ogaanay meeshii lala yiri waa laga jaray oo wadada wado ee maxaan ku yiraahdaa cagaf baa jartay, dhir ka jartay, in aan laga jarin meel kale laga soo jaray, taasna waa soo ogaanay. Waxaan kaloo soo ogaanay dhirtan in la yiri waxaa lagu oodayaa maxaan ku yiraahdaa beer, dadkii meesha soo hawsha ku lug lahaa waxay isku raaceen maxaan ku yiraahdaa in beer lagu oodayay. Dhirtaasu waa la soo jaray, nimankii maxkamadda horteedo waxay ka qirteen in iyagu soo jareen, waxay kaloo ka qirteen in ay rabeen in ay beerta uga dhigtaan protection. Afarta eedaysanay maxkamaddu waxay ku xukuntay min 6 bilood oo xarig ah. Gaarigii 8 boolaha ahaa maxkamaddu waxay ku xukuntay oo ay wateen oo dhirta keenay, waxay maxkamaddu ku xukuntay $500 oo ganaaxa. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC degmada Buurtinle.